daawada yaal halkani waa telefishinka caalamiga ee Badcast 24 TV ku soo dhawaada wixii warar ah ee ka hayna geega Soomaalidu degtay iyo waliba caalamka intiisa kale oo aad ka dheegan doontaan warbaahiya caalamiga ee Badcast 24 TV warkaasina waxa idin la socodsiin doontaa anigoo ah Sucaad Maxamed Qowdhan ku soo dhawaada daawada yaal qodobada ugu door karo intaynu ku guda jirno baahinta warkeena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka Soomaaliland oo kulan la qaatay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee u qaabilsan amniga kor u kac ku yimid qiimaha xoolaha lagu kala iibsanayo ee saylada magaalada Gabiley madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo la sheegay in maalinta berito uu safar ku tagi doono dalka Djibouti madaxweyne faqiir ah oo diiday qaadashada lacagta gabowga daawadayaal kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoonay wararkeena haatana ku soo dhawaada wararkaasi iyo warar kale oo faahfaahsan